Karsora aya xabad isku dhuftay isagoo oo ku jira gudaha maxkamadda kadib markii uu jeediyay khudbada dhif iyo naadir ah oo ku saabsan habka cadaaladda ee dalkaasi Kanokon Benjana ayaa si daayay shan nin oo muslimiin ah oo loo haystay inay dil geysteen oo ka hor inta uusan ka baqin cadaalad aan dhan u janjeedin kadibna waxa uu akhriyay dhaar sharciga waafaqsan waxa uu la soo baxay bistoolad feeraha ayuuna iska toogtay balse garsooraha ayaan dhiman oo waxaa loola cararay isbitaalka halkaasi oo haatan lagu daabiyay warbixin la aaminsan yahay inuu qoray xaakimka inta uusan gaadhin go'aanka lagu sii daayay raggaasi muslimiinta ayaa muujinaysa in isku dayga dil la xiriira fargelin lagu sameeyay kiiskaasi garsooraha ayaa waxa uu ka shaqeynayay maxkamadda yaala oo ku taala Thailand kadib markii uu sii daayay shanta nin ee loo haystay dilka iyo inay hub haysteen ayuu maxkamadda khudbad cara ka muuqata ku jeediyay taasi oo si toos ah ugu tabinayay barta Facebook-ga marka aad qof ciqaabayso waxaa loo baahan yahay inaad haysa cadeyn lagu kalsoonaan karo sidaa darteed haddii aynan xaqiiqaynin ha ciqaabin ayuu yidhi Cabdirashiid Maxamuud Maxamed Cabdirashiid Hudud Warkistar TV.